ما طوى الله. boqolaal qoys ayaa weli ku go'doonsan xaafadaha qaar ee magaalada Baladweyne kuwaas oo ay si baahan u saameeyeen daadadka fatahaadaha ee ka dhashay webiga Shabeelle iyadoona maalintii lixaad aysan dadkan helin wax gurmadiya oo kaga imaaday dowladda federaalka hay'adaha gargaarka iyo maamulka Shabeelle wararkan ka helayna xaafadaha Hawlwadaag iyo Buundaweyne ayaa sheegaya in qoysaskii ugu badnaa ay ku go'doonsan yihiin waxaana go'doonka qoysaskan u dheer cunno yari magaalada soo wajahday maadaama labadan xaafadood aysan dhinaca Bariin raashin kaga soo gudbi karin galbeedkana ay xayiran yihiin maadaama daadadka fatahaadaha webiga Shabeelle ay gaareen dhagaxa labarka taasoo keentay in gaadiidka ka imaan jiray galbeedka islamarkaana soo geli jiray magaalada ay bannaanka ku xayirmaan halka dhanka Bariin aysan gaadiidka ka soo geli karin taasoo keentay in cirka isku shararta miciishada labada xaafadood ay dadkan ku kala go'doonsan yihiin qaar ka mid ah dadka ku go'doonsan xaafadan oo aan la hadalnay ayaa sheegeen xaalada adag ay ku jiraan ku dhawaa 35,000 oo qoys oo hore u deganayd xaafadda Hawlwadaag isla markaana wax ka yar 5,000 oo qoys ay barakaceen halka 30 kalena ay ku go'doonsan yihiin xaafadahoodii iyagoona dalbaday in gurmad degdeg ah ay helaan fatahaada 81 inay ahayd ma aqaan wax un hadda lagu matali karo lama sheegin mid hadda maanta ka dhacay dhimashadana maanta ay ugu yartahay ilaa 4 ruux wax saas ah aan maqlay 5 ruux oo baasixi karin 4 ruux wax ay saxna horta taas ilaahay ku xamdina marka labaad dhibaato aan caadi ahayn oo rabaani ha dhacday dadkii ma waa wada barakaceen awl barakacyaalka dad la dhigi jiray meel uu oodnaayeen hadda magaalada Baladweyne oo dhana barakacday 4 xaafadood waayeen janta iyaal jaala waxa ku barakacay 2 xaafadood Buundaweyn xaafada la yiraahdo oo doonsabug leh midka la yiraahdo iyo Hawlwadaag xaafadaha ugu weynaa ka mid yihiin wax baraka aadi ma laha qaarna waa go'toon oo wax meel ku baxanay waayeen qaarna buuraha saarihiin oo wax laga daba geeyay la laayay dhibaatooyin maceeshadii qirka ido ugu kacsaneed fadahaad horteed ay waxa ugu sii dareen maceesha waxa fadahaad ku sii dartay waxaan leeyahay dadka hay'adaha localka ah dadka muxsiniinta ah oo Ilaahay wax siiyay dadkan barakacay dadkan maxaan ku yiraahdaa go'doonka ah dadkan dhibaateysan tabaaleysan in wax soo gaaraan Ilaahay baa wax bixiya haddii bilow aadanka Ilaahay wax ka soo qaadaya inay soo dadaalaan dadkan wax soo gaaraan cod xaafadana go'doon waaya waad arkaysaan Hawlwadaag joogna Hawlwadaag hadda meesha taaganahay Hawlwadaag iyo Buundaweyne dadkii hore ayaa u sheegeenba xaafadahooda wixii barakacay wixii go'doon maahay wixii kala waxay ku barakacayeen qorxsigaana ku barakacayeen dhibaatadaas dhacday Ilaah baa keenay cid oo kala wax loogu sheegnaa Ilaah baa hadda iska leh waxaan u sii muxsiniinta hay'adaha oo localka dadka muxsiniinta oo dibadaha jira dadka maxaan ku yiraahdaa oo biyaha maxaan ku yiraahdaa inay naga xiraa wixii dhibaato hadii naga dhamaato wixii dhibaato naga xiraa kaliya naga xiraan muxsiniintu waxa ka codsanayna banaanka jira inay wax weyn u qabtaan dadkan xaafadan Hawlwadaag wax soo galo ka baxa malahan dadka badidiisa ninkii bixi kara waa baxay wuxuu ku barakacay Baali Jabruw Hawardeer Tooray Barsaalaha iyo Shiilmadowga meel aan la degin malahan qayr Allah alxamdulillah markii Ilaahay nimcadiis dadkii hari waa ku aan go'doonsan meel aan la tegi karnaa jirta dadkii kacay oo kor u baxay ayagana go'doon kale galeen bari wax ka soo gudbi karo inta imaadi kara ma lahan qoraxsi wax ka soo bixi kara oo baabuur oo jidso mari karo dadka nooleyn kara ma lahan dhibaatooyin idinku maata ay jiraan dadka oo rafaad u dhimana kuwii kor iyo kuwii biyaha dhex joogaba dooman mustaqbal ah la xirti doomankii dadkaas loogu saacida wax loogu geeya bannaanka jira waa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha deegaanka xaafadda Hawlwadaag Ilaahay baa mahad iska leh waxaa yimid waxaa dhacday fatahaada dhacday magaaladan saad u jeediin Ilaahay baa mahad leh wixii Ilaahay keenay khayr waayo fatahaadu haday dhacday kadib dhibaatooyinka yimid waxaa kamid ah magaaladan dadkii joogay waa ka barakacay barakaco dhinac walba ayaa nin walba meeshii u dhaweeyay oo aaday meelaha hadda xaafadda aan joogo looga barakacay waxaa kamid ah tuulooyinka tuulooyinka ku ah hareereysan magaalada dhinaca qoraxsinka kamid ah ilaa 56 tuulo lagu barakacay magaaladan dhibaatooyinka ka jirto ugu weyn waxa weeye awl ayadoo maamulka is haystaan oo isbaarooyin iyo wax raashin aysan magaalada imaaneynin ayaa haddana fatahaad ay dhacday wax meel yaalo meel kale loo qaadi kara ma laha waxay hadda halka ka yimaadeen sooma dhaafi karaan meesha la yiraahdo ceel jaale waxa ka yimaada dhinaca xamarne ma soo gali karaan magaalada oo go'doon ay ku jirtaa sidaas darteed ayaa dadka magaalada ku go'doonsan xaalada ay ku nool yihiin xaalad aad iyo aad khatar u ah ay tahay meeshaan waxaa jirto meeshaan ma jiraan anigu waxaan ku ogaahay biyaha intay imaanay ka hor
هافك سكرت عشان يلبعتنا كوعي هذا نصدق واجاري هافك يا صدقني عفر على جدوع هافك سكرت هاي وحاجرت بوسا سنة حبوا إمامين وبابورت جنت على وجود جيا حمرنا وحوا إمامين وحاجرت بالكامل خواب جرو وحبوا إمامين حافظان وقضون وايا هول وذاك مال شدال مال راشين مال بيلعب مال حافظ هول وذاك وها صد وحد كلا تركوا بصدن إيشان كون وايا وحاجر تهدا شنتي إني بحري دت كان كان واحد كبحانا وايين بيا لحيالين مركز سيدا صد وجانيسين وحن ربنا أنا جا أنتي أو هراء أو واحد بحنا هرش بلا نحبنا جمسو جارين فذل على نحبنا جمسو جارين عبد الشكور محمد حسن وربعين تشرب الله بردونا.